السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن هلا ورعاول بلا كسر دوا هذا القناة هذه المركز القناة كحيران تاي والمركز تقطع حن تاينا ونكاجا ما حد علينا قدر كده غدا ee aan nafiisato isad waqtiga aan noogu horto adiguna hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar kambaraal ka furo sad mar walba nala socoto waa hagaag aan awa ama galabtaba xilli kasto idii tahayba waxaan doonaynaa waxa maanta in aan ka hadalno fanaaninta ku sameeyay hooyga fanka ee ku kala jiray koox kale gidsan oo ku kulmay hal meel ama ruq qura ku wada kulmay waa kooxda ciidanka qaranka ee gaashaan ayay ku kulmeen waxa ay soo qaadeen hees fara badan process ba aad ii taabatay macnaa heesta markaan arkay waxa aan dareemay in ay soo noqdeen fanaaniintii matali jiray shacabka ee ku hadli jiray afka shacabka fanaaniintii insaan ku soo noqdaan masraxaan ku soo noqdaan ay rajaynaya way fanaaniinteen mid kasto ay xoranaya afka shacabka kuma hadlay isagu baska hadlay sariir albaan yaala tarta untada iga ma soo degto dayax yaadeed baad u eegtahay dabeyl saay ku soo socotaa tahay adigu masaxu eegaa cid kale ma aqaano indhihiiba aad bay kugu shamqay heesan noocaas laakiin seemka waxayna wada hees saddex shay ka hadlaysa waxana soo qaaday kooxda gaashaan bal waxaanu doonaynay wixii dambe falqeynaha inoo dambeysay saddexda shay ee ka hadlayso bal heestani inaanu mid u dulistaagno kow waxay ka hadleen dan yarta iyo ganacsadayaasha wax kala haysta maxay ka yiraahdeen bar hadda ila yara eega marka danyar ooyaysa maxay tiri balse maxay yiraahdeen bal aan ku socono waxay yiraahdeen iyaga afkoodi ku hadlay calashan matalaye hayno socod iba ture ganacsade ontiyo daruurigu ontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dawladeeda ortii wax jira saad arkaysan macnaheeda de waxa yiraahdeen wad arkaysan waxa ay yiraahdeen macnaha ganacsatadii dadkooda inuu naxaan weeyay horta mideen ogsoonaano mideen ogsoonaana waxa weeye dhinac cabanaysa iyo dhinac anaga cabanaya labaduba waa dadkeenni imika labadooda gamcod wataa maxaa u dhaxeeya madaxayga u dhaxeeya de aan tawaawin wax inoogu fahansiiye balada marka shacabkii ba cabanaya ganacsatadii ba laga cabanaya shacabkii waxa ka cabansa ganacsatadii hadii ganacsatadu ay dulmiyaan shacabkooda waa dhib inteeda leeg marka maadaaba labadoodu kala cabanayaan waa inay madaxaygu dee u kala gar qaadaa wiiladana joog adna war horow soco marka hadii ay labadoodi kala cabanayaan dawladdii baalaleeya arag oo dadkan kala maare adigaa u dhaxeeyo ku kala dhex jiray waa sidaa sax weey sixirku wuxuu maraya cirka qaadada ee sabriiska loo daro saddexda waqti baa u kala dhiganaysa sasa lagu darax lugornaya kala dhigo macnaha noloshu waa adkaatay waxa loo baahan yahay in saddexda dabaqadoodba ku wada noolaadaan dabaqada sare iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose sida u wada noolaan karaan taa in laga fikiro wey dabaqadii sare baa laa ilaaha illallah maxamed rasuulullah ku nool macnaha way cabanayaan ayagiba madaxa faraha kula jira waa dabaqada sare wadadka lagu yaaci jiray ee loo jiray abalmaanta xaafadda biil kiiba ka go'ay wax noo dhib looran jiray baa iyagii ku imaanaya oo sardhiya oo qiiq saa u sii deynaya bal waay taas waa halka ilaahay baa horta loo cawdaa madaxdana waa loo cabanayaa dadkoodii baa u cabanayaa fanaaniintaasna iyagay matalayaan hahay dadkaha loo gurmado waayahay qodobka labaad ay ka hadleen waxa ay kaga hadlayeen diktoorada ama dhakhaatiirta maxay ka yiraahdeen bal haddayadana ila soo yara eega adeega caafimaadke iriya diktooradu adeega caafimaadke iriya diktooradu sidaan ilka ugu galay ilka ugu galay sidaan ilka ugu galay ilka ugu galay bareeg dawladdayda bareeg dawladdayda bareeg dawladdayda bareeg dawladdayda internet runtii waa wax jirta
معناها waxa la kala garan waayay imika marka sa ugu fiirsato dukaamada caadiga ah ee buskudka iyo nacnac iyo roodida lagu iibinayo iyo dukaamada dawooyinka iyo dhaqaatiirta iyo wax lagu kala iibinayo calaasha farmasiigi iyo dukaankii baa isku mid noqday macnaha ruwaayad baan daawaday mid soo galay loo oranayo maxaa doonaysaa kiniin ka dooro loo oranayo loo hor dhigaya macnaha waxaan maraynaa ka dooro hay'ad la yiraahdo macnaha dukaan baad galaysaa algoritm mid xaq qabta kiniinkii baad rartaa isee irbad ee tusaale ahaan halkaasi halka inay nala gaadhay ayaa suuragal ah halka inay nala gaadho ayaa suuragal ah dhaxm laga qaban in halkaana busuudka aad ka aragto halkaana irbadii ka aragto halkaana shaahi midooba ka aragto halkaana milixdi ka aragto baastadi xagga sheena bandeyska dadka lagu duubay wixii la isku dhex iibiyo un baa inoo hadhay macnaha maba kala socna macnaha dadan cilmi iyo aqoon u lahayn baa oranaya qofkii lacag ka guranaya lacag ka shubanay waxaan loo qaban maayo wuxuu ku noqon qofkii waan xanuusanaya qofkii lacag baa kaga baxday $500 ama $800 baa ka baxaya ama $1000 baa ka baxaya hadhow tan waxba looma qaban dibadda loola cararay dibadda marka la geeyay xalanaya la ilaaha illallah ninka meel la geeyninba eeg marka waxyaabahaas oo kale la arkayadana waa loo baahan yahay waa qodobada loo baahan yahay weey meel kastana way ka jirtaa dhibaatooyinka noocaas ilaahay bay naga saari karaa waayahay qodobka saddexaad maxay kaga hadleen qodobka saddexaadna waxay kaga hadleen waxbarashada maxay ka yidhaahdeen iyadanaba haahay bal iyadana ila soo eega runtii wallahi waxaan oran karnaa in caadi bay u abaareen nolosha marxaladeed ee jirtay caadi u abaareen waxbarashadii ayada lafti wax waliba ii bay noqdeen waro ninka waa diinada ilaahay xaggan u aadna waxaad arkaysaa bay kuba sheegayo imika waxa jira dugsiyo ama galaasiyo dawladdu ay leedahay haahay waxa jira qaar shicibku ay leeyihiin iyaguna waxa dadku ay ku yaacayaan tii shicibka sababtay taas dawladdu uga yaacayaan ayaa isweydiin mudan waayaana dhigan jiray aniga fikirkayga ka dhibtaa qurux badan iyo wax looga yaacayo maadaama arday ahay oon ardaynimo soo maray oo aan soo dhigtay oon ka soo baxay oo dadkii yaacayna aan ogaa kuwii nala dhiganayna aan ogaa ee taana waa ka hadlayada shakhsiyankii taa aqoon xoogan u sii leeyahay oo wax weeye waxbarashadii haddaba sababta iskuulada dawliga dadkii uga yaacayaan ay tii kalena u jiri laayihiin baan idiga jawaabayaa macnaha nin lacag haysta oo adduun haysta baa guri dhisanaya gurigaas buu weynanaya laba dabaq buu ka dhigayaa wuxuu ku qorayaa bilaal secretary aan primary maxaa kaa galay ayuu laga kaga qorayaa ayla university wixii baad u doonan wixiiba habeenkii maalintii wuxunay marna waa secretary marna waa primary marna waa university eeg hadda marna waa brevet wixiiba isaga doonaya gacanta inuu qabsado muxuu sameynayaa iskuul kasta wuxuu ka soo qaadanayaa 5 macalin ee ka dhaqaaqaya maxaad ku qaadataa waxa la siiyaa $600 waxa la siiyaa $100 $100 ku dhaqaataa aniga ay kaalaynayo $300 baan bisha ku siinayaa kiisas u tagaya kuu iman ma ayaadiga sababtoo ah waa la gatay macalinkii markii iskuul kasta macalimiintii dhaqaaqaysay la xidhay ee la iibsaday ee lacag la siiyay macalimiinta kiis kugu biyo shubanayaan ka lacagta haystay iskugu biyo shubanayaan waalidkiina muxuu rabaa meel tayana in ubadkiisii geeyo laakiin ma awoodayo dadkaana in la xakameeyagana oo wax laga qabto ayaa loo baahan yahay lacala anigu tusaale ahaan waxaan samayn lahaa hadii aan maanta madaxaan lahaa iskuulada dowladda ayaan xoogga saari lahaa ayagana cashuurta naar naar kaga dhigi lahaa waan buufin lahaa sababto $20 $30 kama qaadan ardayda anna cashuurtan sanad kasta ka qaadi lahaa $10,000 malaa wallahi $10,000 in ka badan bay faa'iida $30,000 baa ka qaadi lahaa way cadaadi lahayn wallahi way qaylin lahayn sababto haddii ay yiraahdaan cashuurtan saad wax leedahay anna wax oran lahaa sidaa dadka leedin waxay $30 $10 ka qaada kama qaadin haddii yiraahdaan anna kama qaadayo baan leeyahay sababtan waa in aniga dawladdii ah maamulaan ka adkaadaa waa inay tayadu shaqaysaa yaani toodu shaqaynin dee waa inay noqdaan dad loo talinaya dee ma garatay taasan samayn lahaa
macnaha iyaguna shacabkiibay $10 $20 $30 sanad walba ku kordhiyaan $50 way sii kordhinayaan. Aniguna haddii aan dowladda madaxdeeda ahaan lahaa sanad walba cashuurtu baa kordhin lahaa 3,000 4,000 5,000 maxaa dhacay waa sii kordhisana waa sii kordhinaya cashuurta. Dan baa la iskula naarmi lahaa. Habeenaan hadalis ugu daalin taasina wax jirta weeye. Marka hoos ha la isku dayo, ha la isku naxariisto, waxba naar naar kagamaan dhigan, waxba yaala nixin. Inagii inagiun weeye, kaad naar naar kaga dhigaysana waa inagii, anigiga naar naar kaaga dhigaya kugu adkaynayana waa anigii uun. Dad wada dhashay un baynahay, laakiin isku naxariisano. Macnaheeda saasan ka wadaa, aad iyo baa maasidaas xabta qaaliga ah, waa inoo kulantii dambe, iyo ismaqal dambe oo xiisa leh, iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno, iyo channelkood subscribe sii saarto, kambaleelkana aad sii furato, iyo fikirkaagood ka dhiibato, fanaaniinta madasha qura kuwada kulmay, iyo saad u arkayso. Haahay, bye bye. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like tana, nagu dhiirigeli, share kare.